بنامبحان او اي سو ابابولين ورادة بلشادة اي بوهو لأيا وحاكا سو قيب غلي غلياشا كالدوان اي مامولكا خاتمو ورادة هاوينكا عقال سيمو اي وحقرات كالي ودوميا كوحيغان كالاباد اي بارلمان كا مامولكا خاتمو وسيركا امنيغا وسيركا ريمها بلشادة وسيرو دولها مداح تويدا مسولين تا غلها ديغان كا يحبنا كالي او كسوعد اي مامولكا خاتمو ايا غوبچو كا هاي سوسو بحا كدع اي مانتا غرون كا كوبادا عكتا اي مغالا دا بو هود لي وغو هرين او وحا كا هاد لي مسولين كا ترسان غلها ديغان كا اي بو هود لي كواسو كا هاد لي وچه دادا لو سوا بابلي بنام بحا مانتا ايا وحاوي ايا ان لغو موچي ومد شعور تولا يقو موچي سو لغاقا هاد لو لغو موچي يو درين كا اينو كا قبنو دباتوين كا كدع اي دول كينا لغو موچي يو wax kasto aynu maartay ugu adag oo maanta aynu diidanahay waxa maanta halkan ay tahay ujeedku in lagaga hadlo arrimaha nabadgelyada arrimaha amniga arrinta ugu muhiimsana in lagaga hadlo arrimaha danta gobolku leeyahay in lagaga hadlo horumarkii la waday waad salaamayaa oo salaamu calaykum waraxmatullaah intaasi kadib waxa hadalka isaga dambeeyay masuuliyiinta maamulka khaatumo ee ka soo qayb galay munaasabada iyo hadalka ay uga dambeeyeen shacabkii kala duwana ee goobta joogay arinta ugu muhiimsan ee aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye arinta amniga waxaanu aad ula soconaa waa inuu ka diragsannahay dhibaatooyinka deegaanadeenna ka jira meelo badan oo ka mid ah sida hadda tii ka dhacday dalkeen horta waa ka tacsiyadeynayaa awalan dadkii halkaa ku dhintay dadka reer khaatumo ahaa oo wiilashii reer khaatumo waxaynu yeeraynaa war nin amnigiisa ilaashanaya amnigiina yuu duminay taa waa idin leedahay qof kasta oo muwaadina oo reer khaatumo ahna mas-uuliyad baa ka saaran amniga wixii caaqila baa la hadlaya ee caqli ku jiro wixii caaqila weeye fariintaa middaan farayaa waxa inaga mudan sidii wasiirkii horeba inoo sheegay amnigu ninka laamiga soo jooga ee dhulkeena iyo dalkeena haysta laakiin waxaynu u sheegaynaa magac cusub baa baxay maanta dhagax lasoo tuuray ninka la yidhaahdo oo magaalada soo gala dhagax lasoo tuuray weeye dhagax lasoo tuuray oo waxaad og tahay in baanad la-aan lagu furfuro gawaaridaada taayirka lagaga furo iyadoo aan baaneed la-aani jirin baanad la-aan baa lagu furfuraya gaaskowaadkaana furfuraysa qof allaale qofkii laga arkay inuu dhaqdhaqaaq ka samaynayo aan waajib ahayn oo aanay xukuumadda khaatimo waxba ka ogeyn waad garanaysaa meesha isle waxaan anigu doonayaa arrimaha caalamiga ah iyo kuwa aan caalamiga ahaynba hay-adaha samafallada inaan degnin u jeediyo way jiraan hay-ado fara badan oo ka shaqeeya dalkan ama magaaladatan ama gobolkan war waxaan degnin uga digaynaa hay-adaha samafalka ah ee dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba inay ogaadaan oo ixtiraamaan in ay maamul khaatumo state of somaliya la yidhaahda uu ku jiro dhulkan waxaad xaq u leedihiin inaad barnaambaxan oo kale u samaysaan wax kasta oo aad diidantihiin waxaad xaq u leedihiin inaad barnaambaxan oo kale u samaysaan wax kasta oo aad taageersantihiin waxaan anigu ummadda reer khaatumo meelay joogtaba ugu baaqaya maanta banaanbaxani waxa uu ka tursubayaa waa nabadgelyada reer buuhoble iyo khaatumo oo dhanba iyagu wakiilkaga ah nabadaanu ka tursubaynaa waxa weeye waa ta gudaha waa ta dhexdayada waxaan colaad ugu baaqayaa oo xabad ugu baaqaya ummadda reer khaatumo meelay joogaan ba inay la galaan somaalitan ugu dambeynna waxaa soo afmeeray banaanbaxaasi suldaan siciid cismaan cali oo ka mid ay simada gobolka cayn anigu hadda waxaa ka hadlayaa shirkatani maanta ujeedadiisa weyn kow waxaa ka ah dhibaatada laga wado ceelka dharkayn la yidhaahda ee ka dhacday ee soo noqnoqotay yaan doonayaa inaan wax yar ka taabto waxaanu ku baaqaynaa xabadda ha la joojiyo xabadda dharkayn ka socota beeraha dhexdooda ka socota beerahatan ah walaalaha ah beesha tan
ah tiktal dhexdeeda ka socota hal joojiyo khadar awl ismaaciil telefishinka caalamiga ah ee royal buu hoole